assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano urinary system ama nidaamkan kaadada lagu sameeyo ena soo raacdo. Nidaamkan oo shaqadiisa ay tahay in jirka uu ka nadiifiyo wasaqda waxyaalaha metabolite-ka ah, in uu regulation ku sameeyo blood pressure-ka iyo volume-ka oo dhiigga, iyo in uu regulation ku sameeyo sidoo kale pH-ka ama acidity-ga iyo acid base order inuusan ku imaanin jirka, oo kaliyda ay regulation ku sameyso pH-ka oo uu ahaado mid oo lagu meel tight ah, number tight ah oo lagu hayn karo, si uusan faraha ugu bixin acidity-ga oo dhiigga gudihiisa ku jira. Marka waxaan ku baran doonaa anatomy-ga, waxyaala ay ka kooban yihiin, organada uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan baran doonaa dhiigga ama arterial supply iyo venous drainage, qaabka dhiigga uu imaado iyo qaabka dhiigga loogu qaado. Sidoo kale cashiro kale oo noo imaan doono waxaan ku baran doonaa jirooyin oo ku dhaca muxuu ahaa kelyaha, ureterka oo ah tubada kasoo qaada kaadida ee kelyaha kasoo qaada, iyo bladderka ama kaadiheesta waxa loo yaqaano, iyo prostateka oo ah organkan yar oo ku xiriirsan muxuu ahaa waxyaalaha siminka ah ee ku dara muxuu ahaa waxyaalaha nutrientska ah. Prostatekaasoo marka dhibaatooyin badan u keena dadka ragga ah marka ay weynaadaan. Qofka markuu ka weynaado qandoosna 60 sano uu gaarabo, prostateka ayaa weynaada oo jirooyin badan ay ku dhacaan. Jirooyinkaas iskugu jira in oo isagoo oo organkii uu weynaado oo jir aysan ku dhaxin. Sidoo kale wuxuu noqon karaa bladder prostate cancer. Sidoo kale waxaan baran doonaa dhagaxyaasha oo kelida ama ureteraka dhexgala ama bladderka dhexgala ama ureteraha dhexgala. Sidoo kale waxaan baran doonaa dhowr jirooyin oo haddii qofka lagu arko hematuria oo kale oo dhiigga haddii lagu arko qofka kaadidiisa. Sidoo kale waxaan baran doonaa muxuu ahaa dhowr jirooyin kale oo cashiro kale oo noo imaan doono haddii alla uu idmo. Marka haddaan hore usii socono, san arkayno sawirkan oo xiga dhanka bidix, waa sawir oo CT urogram ah, waa CT scan oo lagu scan gareeyey kelyaha iyo ureterka iyo bladderka oo loogu talagalay in lagu fiiriyo haddii qof kelyaha dhagax uu kaga jiro ama ureterka ama bladderka dhagax uu kaga jiro. Waxaa loo yaqaanaa CT urogram, wuxuuna si fiican noo tusinayaa kelyaha iyo anatomically meesha uu ku yaalo. Soo arka waxaan arkaynaa marka in oo kelida anatomically haddii aad fiirinaysid in oo vertebrega oo T12 L1 L2 L3 in oo qiyaasahan aa ugu qaadan karin haddii x-ray aad fiirinaysid oo kale oo aad raadinaysid dhagax, waa inaad fiirisaa T12 L1 L2 L3 L4 vertebregas oo kalarkiisa oo cagaarka ah oo aan ku sawirnay. Marka kaasoo anatomically marka kuu sheegaya meesha kalida ay ku taalo. Sidoo kale marka waxaa la xiriira waxyaala tira badan, organa tira badan kalida. Saa arkeyno sawirkan oo dhanka oo xiga midigta wuxuuna tusinayaa adoo qof gadaashiisa oo dhabarka gadaal kasoo furtay oo horar u fiirinayso gadaal kasoo istaagay oo waaye. Soo marka waxaa arkeynaa haddii gadaal aa kasoo fiirisid in kalida midig ay relationship la tahay marka organada ku yaala dhanka oo midig ee calooshaada sida oo beerka oo kale, ascending colon oo kale, sidoo kale waxaa ku yaala muxuu ahaa duodenumka oo la xiriirsan muxuu ahaa kelida oo midig. Haddii kelida bidix aa fiirsid cagsigeed, waxaa ka helaysaa waxyaalaha ku jira dhankaaga bidix calooshaada. Waxaa ku jira spleenka, waxaa ku jira stomach, waxaa ku jira descending colon iyo pancreaska oo ka horeeya. Qaybta kore haddii laga fiirin waxaa ku yaala muruqaan weyn oo neefsashada muhiimka u tahay oo loo yaqaan diaphragmka, sababtoo ah diaphragmka waa muxuu ahaa muruqaan oo saacadeeya dadka inay neefsadaan oo marna kor u kaxay marna hoos u dhacaya. Marka kelida qaybteeda kor wuxuu dul saaran yahay diaphragmka, waa muruqa oo kala qaybiya sambabadaada iyo muxuu ahaa qaybta oo abdomenka oo hoose. Marka thoraxiska abdomenka waxaa kala qaybiya diaphragmka marka dusaaran yahay. Haddii gadaal laga fiiriyo marka kelida oo haddii qofka qaliin oo kale lagu sameynayo, waxaa aad iyo aad muhiim u ah neerfayaal waxaa ku yaal aad iyo aad muhiim u tahay laba ama saddex neerf oo gadaasha kelida gadaasheed mara
oo loo yaqaano elio hypogastric nerve ama elio inguinal nerve, kuwaasoo marka oo gadaal gadaal ee u mara ee kelyada, mise macnaha oblique u mara, kaasoo keeni karka hadii qof qaliin lagu sameeyo in dhaawac la gaarsiiyo oo halis gaarsiin karta qofkii in uu dhaawac soo gaaro. Soo marka meeshaas marka oo kelida ay ku yaalaan waxaa loo kala qaybiyaa qayb qaybo oo kelida qayb kor qayb hoos, macnaha waxaa qaybta hore oo soo xigta dhankan hore caloosha waxaa loo yaqaanaa marka anterior surface, qaybta gadaal oo xigta ee muruqa ka dambeeya oo loo yaqaana quadratus lumborum waxaa loo yaqaanaa posterior surface, qaybta oo geeska xigta waxaa loo yaqaanaa lateral margin, qaybta oo xigta dhanka dhexe ama medialka waxaa loo yaqaanaa medial margin, qaybta kore oo xigta macnaa diaphragm ku dhow hadaa tilmaamaysid waxaa loo yaqaanaa muxuu ah superior pole, qaybta hoose hadaa tilmaamaysid waxaa loo yaqaanaa inferior pole. Sababtoo ah terminologigaas wuxuu muhiim u yahay haddii qofka dhaawac uu soo galo oo kale, waxaa arkaysa dad oo soo galay road traffic accident ama qof oo xabad ay kusoo dhacday ama qof tooray lasoo geliyey. Soo marka waxaa muhiim ah haddii qof surgeon oo kale oo aw tilmaamaysid meesha dhaawaxa uu gaaray in oo anatomic term oo saxa isticmaali kartid waa inaad tiraahdaa inferior pole ayaa dhaawax soo gaalay ama medial pole ayaa dhaawax soo gaalay, aan dhahna inferior pole ama superior pole haddii kor iyo hoos aad tilmaamaysid. Haddii geeska midig geeska aan dhahna oo lateral aad tilmaamaysid waa inaad dhahdaa lateral margin, haddii dhanka middleka isticmaalaysid waa inaad dhahdaa medial margin. Sidoo kale waa inaa oo isticmaasha anatomic oo saxa haddaad tilmaamaysid hilum. Hilum waa meesha ay kasoo baxaan meeshan yar oo kuusan macnaa kelida sida waxay ogtahay sida oo digir oo kale, marka meeshaas yar oo dhexda oo medialka oo kuusnay waxaa loo yaqaanaa hilum. Soo marka hilumkaas meesha ay galaan oo xididada waaweyn oo sida oo renal artery, renal vein iyo muxuu ahaa ureterka ay kasoo baxaan oo uu ku dhex daboolan yahay fat tira badan, macnaa dufan tira badan ayuu ku dhex jiraa, ayaa waxaa loo yaqaanaa renal sinus. Marka anatomical oo sax qofka loo isticmaalo waxay aad iyo aad muhiim u tahay communication-ka oo qofka hadii qof kale oo clinician ah communication uu sameynayo inay isfahmi karaan oo anatomic oo sax qofku isticmaalo. Soo markuu ereyadaas inaad bartaa si oo haddii waxaad tilmaamaysid description u sameynaysid oo lagu fahmi karo waxa aad sheegaysid. Marka hadaan fiirnana dhiigga waxaa geeya kelyaha labada xidid aad u waaweyn ee loo yaqaano renal arteries, waxaana kasoo qaada xididdan waaweyn loo yaqaano muxuu ahaa renal veins. Lymph node-kan waxay raacaan course-ka oo muxuu ahaa xididdadaas waaweyn oo aan soo tilmaamnay oo aortic plexus la laabta haddii macnaha infection ama uu jiro ama muxuu ahaa malignancy. Waxay raacaan lymphatic origin-ka oo ku dul yaala muxuu ahaa abdomen-ka. Haddaa hoos soo degno ureterka waan arkayna ureterka hoos ay u soo baxaa isagoo sii raaca marka muxuu ahaa wuxuu dul saaran yahay muruq waan weyn oo loo yaqaano psoas major, kaasoo uu dul saaro oo saaran yahay ilaa uu ka tago pelviska. Waana tubi yar marka oo badana u nugul in oo dhagaxyo ay dhex fariistaan gaar ahaan meeshuu kaga soo baxayo muxuu ahaa renal pelvis, tubada weyn ee kasoo baxda kelida oo kaada soo qaada renal pelvis meesha loo yaqaano. Meeshaas waa meel yar oo cariiri geli karta oo constrict taa macnaha oo soo dhuubma. Sidoo kale markii pelviska uu soo dhawaado oo xididdan waaweyn oo markii uu kala baxo aortaha oo laftan oo pubic ah ama pelviska ah gadaal macnaa qaybta gadaal meesha uu kasoo galaayo pelviska, asana constriction ayuu noqon karaa oo dhagax uu geli karaa. Sidoo kale markii uu soo galaayo bladderka, bladderka waa muruq aad u xoog badan, wuxuu usoo galaa si geesgeesa oblique. Tubada marka ay soo galaysa marka kaadihays ama bladderka aydan waxaa keeni karta dhagax meesha inuu galo. Marka saddexdaas meel ayuu halis weyn ugu jiraa in oo dhaawac kasoo gaaro. Nerviyaasha oo ureterka soo raaca asagan macnaha origin badan ay leeyihiin kelida iyo ureterka embryologically, macnaa markii cunuga caloosha uu ku jiro uu samaysmaayey, waa nidaam oo complex u samaysma. Marka hore wuxuu ku samaysmaa qaybta hoose oo pelviska, kadibna kor ayuu u safraa. Taas waxay keenaysaa marka in xididada dhiigga keenaya ay ka imaadaan originyaal kala duwan, sida ureterka oo kala duwan wuxuu leeyahay blood supply oo meelo kala duwan ka imaanaya, sidoo kale wuxuu leeyahay nerviyaal kala duwan oo geynaya muxuu ahaa afferent, macnaha markii xanuun qof uu ka dareemayo dhagax uu kaga jira ureterka oo kale, waxaa laga yaabaa meeshii meel kore uu ka sheegan lahaa qofka in uu dhaho meeshaan hoose muxuu ahaa caloosha sida meeshaan gumaarka oo kale in oo uu ka sheegto xanuun oo meesha uu ka hayo, taasoo keenaysa marka in oo inguinal hernia oo kale xataa lagu qaldo mararka qaar sababtoo ah
وحاله بدن اي نقون كره معنا لو اليك رايت اليك فوسا بين دي ويهي وحاله وحو نقون كره اورجانيكولوجيكال وحو نقون كره ابندسايتس اي وحاله كلا اي نقون كره لكن سات او كينيس ان حنون او دغه حتي قفكو كغه جير ميشا سو كلا او هوسه وحا لغا يابا ان اي تاي ريفير بين ريفير بين او معنا حنون او قفكه او كشيغانايو ميش ديباته اي كريست ميشا نهين سو marka حنون قفك ميش او تابناي ميش دغه حن كو جيرو شقم اسكولا قفك ميش تلمامايو waxay tilmaamaysaa oo kaliya embryologically marka waxaanu ugu ismaaysmayay originka oo qaybtaas ee nervous meshu ada sabto nerveashan oo hoos ka soo qaadaya oo pain fibers maana xanuunka qaadaya inkasta hoos ay ku yaalaan meel kor ay ka galaan ee spinal cordka maana kor ay aadaan si waxa u safraan gadaal gadaal ayagoo kor ka galaa spinal cordka oo T12 L1 L2 maana meel kor ay aadayaan oo abdomenka ah beesha umaleynaysid maaha soo marka haddii dhagax uu ku jiro marka ureterka waxay keenaysaa in isku dayo muxuu ahaa muruqa ureterka inuu sameeyo constriction and peristalsis taas waxa la mataa marka calool ma jiro oo kale sababtoo ah muruqa ay wuxuu isku dayayaa inuu pressure uu saaro dhagax meesha uu ka saar marka meesha constriction uu ku jiro ayaa waxay keenaysaa in oo cadaadis badan uu saaro soo marka haddii aan fiirino marka lymph node kisana marka silamid ah sidii oo kaliya oo qalaasan waxay raacaan xididadaas waaweyn oo marka origin case usmeysmayay uu ku xirirsan yahay marka markii ay keena marka bladderka si gees ay u soo gala macna laba gees ay ka soo galaan labadaas gees oo marka aan furmeynin had gadaal gadaal aan u furmeynin macna hor markii u soo galaan kaadu way soo galeysaa laakiin waa sida valve oo kale oo ay adag tahay in kaadi gadaal ay u laabato ciyaal qaar ayaa ku jira oo ku dhasha ama ayagoo oo da'aad u yar lagu arko waxa loo yaqaano reflux kaasoo ah kaada galgadaalna ugu laabato labada ureter taasoo marka uu keeni karta ilmaha oo ay ka qaadaan xataa kidney failure ama haddii qof qof weyn uu yahay oo dhagax uu kaga jilib dhaararka qaybta midig ama qaybta bidix oo xiri karta ureterkii taasoo keeni karta kalidii inay bararto ama ureterkii inay bararaan oo biyo badan ay ka buuxsamaan sababtoo ah waxaa xirmi kara meeshaas yar oo kaad ureterku kasoo dhex galo bararka ama kaadi haysta sidoo kale xataa dadka qaar waxaa jira oo kanser uu kaga dhaco gees ka mid ah bararka oo keeni karta dhib inay noqoto soo marka bararkani waa organ marka asan oo muruq aad u xoog badan oo pressure badan saara ee kaadi inuu xoog u saaro sidoo kale balaaran kara oo kaadi badan keydin kara soo marka cashirkan wuxuu noo ahaa cashir oo hordhaca waxaan kale soo gelin doonaa hadduu alla idmo dhowr cashir kale oon ku baranayno jirooyinka ku dhaca bladderka jirooyinka ku dhaca prostateka jirooyinka ku dhaca urethraha si cashirkan uusan noola dheeraanin hadda ayuu dheeraaday cashirkan waxaan rabaa inuu soo gaabto laakiin hadda ayuu dheeraaday waxaan isku dayayaa marka cashir kale in aan soo raacino oo aan kaga hadlayno organ iyo jirooyinka ku dhaca kara sida gaar ahaan kalida oo kale oo dadka qaar kalida ay ka dhintaan u baahnaanayaan in laga bedelo kalidii ama kaliyaasha qaar dadka qaar ay ka maqan tahay dadka qaar oo ayagoo is ogeyn oo u maleeya laba kali inay jirkood ku jirto hal kali oo kale leh ama kalidii meesha laga rabay meel kale inay ku jirto sababtoo asan hore usoo sheegnay cunug markuu maalmaha ugu horeysa u awarmo kalida waxay ku samaysaan meesha hoose oo pelviska oo kale markuu aanay kor u safraan marar qaar waxaa dhex kara kalidii inaysan safrin oo hal kali ay ku samaysanta pelviskii halka ay ku samaysanto qaybta kore oo dhabarka gadaal soo kale waxaa yaab dadka badankood markii ay kaxno ay sheeganayaan xanuun in qofka oo asagoo macnaha tilmaamaya meeshan oo lower lumbar area oo muscle skeletal ay u badan tahay inay tahay xanuunkiisa inuu sheegto kalida kalida waxay ku taalaa meel kore macnaha xataa macnaha T12 macnaha ribkan oo 12 macnaha vertebrae la xiriirsan ay macnaha gadaashi ay macnaha ka horeysaa ribkaas ayaa ka dambeeya waa meel kore marka oo u dhow sambabadaada kore oo usoo dhoweyn qaybtan hoose oo dadka badanaa ay ka sheegtaan ayagoo leh kalida ay xanuunaysa ayagoo dhabarka hoose haystaan waxaana u badan tahay inay tahay musculoskeletal pain sidoo kale waxaan baran doonaa waxyaalahan kalida ee dhagaxa ku jira oo loo yaqaano ureteric calculi ama lithiasis oo dad badan dhibaato ay ka haysato iyo si diagnosis loogu sameeyo ureterka meelaha u badan dhagaxa u istaago cashiro oo waxaan fiirin doonaa oo x-rayyaal ah ECT urogram inkastoo markii hore la isticmaali jiray waxa loo yaqaan IVU ama intervenous pyelography ama intervenous pyelogram had aad iyo aad ay u yartahay inaad aragtid gaar ahaan wadamadan oo western world
هنا أركت interference pyelogram interference urogram وحال استعمالا CT urogram أو معناه revolution أيوكو سمي أي diagnosis أو كليدا كده حاشة كجرا أم هيدا nephrosis أم هدي أو tumor أم cancer وكجرا أم حتى هدي infections the pyelonephritis أو كل وياه سو مرك عشرة داستن عشرة كل يعني كسوق لين دورنا هدي على أم سيوسن نورال إيرانين عشر كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.